waxaa bogaadin madan runtii adeegyadan laga soo sheekeeyay oo hadda samarigii lagu soo sameynayay baybarradii ay diyaarmeen cilmibeerayaashu ay ka muuqatay meeshii wax laga soo bilaabay ilaa hadda meesha la joogo iyo meesha la higsanayo si weyn baa looga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay digitalka si guud oo laakiin lagu xiray lacagta waxay aada u fududaysay runtii arrintaasi ama ay dhibaatooyin waaweyn oo runtii inaga soo wajahay kow dee tii hadda la arkayay lacagteennii oo dhammaatay lacaga sharci darraa lasoo daabacay dhibaatooyin fara badan dadkeena ay ka gaareen aan la qaadi karin oo wax yar oo loo baahnaa aan la xambaari karinba waad ka garanaysaan qofku markuu waxoogaa yar uu soo qaadanayo dhabarka ku guro inta ku guro meel kasta ka buuxiyo isaga dhan aada moodiso inuu isqarxinayo qofka wax jirta wixii dhibka ahaa oo dhan in lasoo fududeeyey oo qofku mobaylkiisa yarkaa uu ku qaato wixii uu korkiisa ku rari lahaa ee jawaanka ahaa marka mushkiladaas waa xal baa loo helay waxaa kale oo xal loo helay in sida la sheegay financial inclusionku uu fiicnaado oo dadkii ay haddii dee bangiyadii iyo dadku accounts ay furan waayeen inay ECV EVCgii ay ka faa'iidaysteen oo ay dhinaca kale ay waxoodii usoo rogteen marka hooyo waliba hadday dhuxul soo gadanayso iyo haddii ay hal litir oo benziina soo iibsanayso iyo haddii ay waxoogaa khudaara soo gadanayso iyo haddii hilib soo gadanayso intaba inay adeegsanayso mobile moneygan si fudud ay u adeegsanayso intaa isoo tuur inaga hadaan dhanada tuur baa la dhahay isoo tuur la yihahda sheekadii deedna ay iska fududaato waxaasoo dhan hadda qofku asagoo caluulo jooga ayaa mushaarka u dhacaa dhow dhow khalaas wixiisa waa soo gaadhay akownka ayuu kugu soo dhacday waana kusoo gaartay khalaas riboodkaasna waa ugusoo siiyay halkaasuu marka hadduu dalana isagoo caluulo jooga hooyadiisoo dhoob lay joogtana uga diray lacagta marka wixiiba waa iska fududaadeen marka noocaasa loo fududeeyey technologygaa fududaysa oo maxaan ku dhahaa yaa heerkaas ka dhigtay waa lagu nastay dhib yaraan musuq oo yaraaday amnigii oo lagaga faa'iidaystay usaan sheegayni oo aad iyo aad looga faa'iidaystay oo imika haddii ciidamadeenna jooga galhareeri hortaagan ma kortaagan haddii la dhihi lahaa lacag baa loo geynayaa cash baa loo geynayaa dhibaato badan baa dhicay laakiin hadda wuu iska fududahay qofka mushaarkiisa u dhaca mobaylkiisuna kala socdaa wixiisoo dhanna uu ogyahay marka guushaasaan horta gaadhnay oo faa'iidadaasaan ka helay waxaan rajaynaynaa marka in waxoogaa waxaa jira waxeennu waa fiican yahay laakiin maybe inaynaan aada isugu aruursanayn inaan isku aruurno oon isu nimaano waxaasoo dhan laisu keenkeeno deedna waddanku uu noqdo waddan isku wada xidhan kulligiis dhammaantiis oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu saafiskiisoo dhan uu saaka heli karo oo uu baasaboor dalban karo oo ID dalban karo oo uu shahaado dalban karo oo uu isbitaalka lacagtiisi u booking garaysan karo oo uu iskuulka lacagtiisi iyo jaamacadda bixin karo oo uu ballanka dhakhtarka qabsan karo oo wax walba uu ku samaysan karo isagoo gurigiisa jooga wax walbana gurigiisa ku dhammaan karaa oo adeegii dowladda iyo tii privateka intaba kulligood in uu haltig ku heli karaa la rabaa oo gurigiisa isugu dhammaantood isku wada xidhan yihiin
marka kan xukuumada runtii dadaalkaas waa wadna anaga waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaan diyaarino environment iyo base-ki sharciga aha ee protect greenery ee amowrahan hadda aan ka hadlayno marka anaga sidaad ogtihiin dawladdu waxay ansixisay data protection key oo sharcigaas waa jira sida uu wasiirku sheegay cyber security baa jira oo hay-ad oo dhisan oo sharcigeedina wadata oo aan dhammaystirnay national payment baa jira maxaan ku dhahaa kulli waxaasoo dhan waa jiraan central bank baa jooga oo dabcan arrimahaas aad iyo aad gacanta ugu haya kuna hogaamiya industrigaas marka wixii dhidhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmaan waxaan rajaynaynaa id gii baa iminka xamdulahi cabdullaahi de baa waqti dhow ka yimiday laakiin id gii baa meel fiican maraya oo rajaynayaa in qofka soomaaliga ama dadka soomaaliyeed oo dhan inay idgaas national idga ay qaataan si ay u fududaato marka in si sahlan servicesskii loo accessible ay u noqdaan si aad iyo aad u wanaagsanaana hadda loo wadaa hawshaas waxaana rajaynayaa waqti dhow insha allah in dadkeennuna dhammaantood id ay wada yeelan doonaan wada qaadanaya national idgii kaas based on national idgoodana inay adeegyadii oo dhan ay u wada xidhnaan doonaan wax walibana ugu sahlanaan doonaan.